gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq ah magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo oo ugu maqnaa dalka Masar iyadoo garoonka diyaaradaha Aden Cade ee magaalada Muqdisho ay ku soo dhaweeyeen wasiirro xilbanaan ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya gudoomiyaal digmo agaasimiyaal saraakiil ka tirsan laamaha amniga madaxda haweenka dhalinyarada iyo masuuliyiin kale duqa magaalada Muqdisho ayaa intii uu ku maqnaa dalka Masar waxa uu ka qayb galay shirkii 12aad ee madasha magaalooyinka adduunka isagoo kulamo la qaatay dhigiisa magaalada Qaahira Dr. Ibrahim Sabir iyo masuuliyiin kale oo ka tirsan dawladda Masar kaasi oo laga hadlayay qorshayaasha hortabinta u leh maamulka gobolka Banaadir ee lagu horumarinayo caasimadda Muqdisho soo dhawayntiisa Muqdisho ayaa waxa uu ugu horeen ka hadlay Senator Dufle oo ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Barre doomiyo waa ku soo dhawayneen hambalyo boogaadin muddadii koobnada 10 bari ahayd oo wadanka ka maqneeyo hawsha qaran ku maqneeyeen adiga iyo mas'uuliyiinta kale qaranka federaalka waxaan leenahay waa kugu hambalyeenayna hawsha baaxad leh soo qabateen waxaan kugu hambalyeenayna Ilaahay ku soo nabadceliyay oo maanta runtii ayna muuqato dabcan yani maxabada iyo niyadda lagu soo dhaweeyay aad ka garan kartid sida yani ummadaada yani ku daneysa ama ku jeceshahay marka waxaan ku leeyahay kuma sii dheeraanayo waa ku hambalyeynaya hawshaadan halka ka sii wado marka hore waxaan aad ugu faraxsanahay maanta aan mudan gudoomiyaha ku leenahay soo dhawow ku soo dhawow magaaladii aad odayga ka ahayd muwaadinka koowaad ka ahayd duqa magaalada aad ka ahayd farxad ay noo tahay sharaf inaan kugu soo dhaweyno kadib howlo shaqo aad uga maqnay dalka dibadiisa muddo koobneed waxaan leenahay maanta uun warkeena daaran yahay soo dhaweyn intaan oo mas'uuliyiin ay in kaloo badan oo madasha ama hoolka ay qaadi weysay waxay diyaar u ahaayeen ay qaybna ka ahayn maanta jimcada inay kusoo dhaweeyaan runtii waxayna taas daliil u tahay shaqada fiican aad bulshada u haysay iyo wanaagga badan ee bulshada intaba ay kugu yaqaaneen waxaan ku faraxsanaa marka inaan kugu soo dhaweyno magaaladaadii runtii waxaan aaminsannahay hadda lafteeduna inaad shaqooyin fiican oo magaaladu horumarka iyo casriyeynta aad ugu maqneedeen adiga iyo wafdigaaga iyo wasaar ku-xigeenka iyo wasiirka howlaha guud aan ogeen waxaan rajeynaynaa insha allah inaad noo soo laabato waxaan rajeynaynaa shaqada cusleeda noogu soo laabatay dardarteedana waqtigu inay caasimada nooga bilaabataan rajeynaynaa saasi lamida waxaan rabnaa inaan warkii uun kusoo kaabiyo maanta waxay daarantaha madasha ugu muhiimsan soo dhaweyntaada adaan rabnaa inaan kugu soo dhawo marka gudoomiye ku soo dhawo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhankiis waxa uu ka mahadceliyay soo dhaweynta loo sameeyey isagoo oo sheegay in howlo shaqo ugu maqnaa dalka Masar islamarkaana uu soo gabagabeeyey awalan waxaan leeyahay mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan fadhido oo golaha wasiirada wasiir maxamed barre nagala joogay isboortiga xildhibaanada iyo senatoradaba iyo xildhibaanada canab iyo gudoomiyihii ururka haweenka iyo kulli iyo gudoomiyaasha degmooyinka agaasimayaasha waxaan leeyahay iyo taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka qaybta howlgallada asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib waasuu ka dhawaajiyey wasiirka anigu runtii waa bixi jira waana imaan jiray soo dhaweyna malayma samay jirin aniguna iskuma maaragta kamaana shaqay jirin laakiin waxa la soo dhaweynaya waa shaqadii sida ii muuqanaysa marka runtii waxaan ka mahadcelinayaa runtii garashada iyo mas-uuliyiintan kala duwan oo senatorkeena Dr. Dufle oo ugu maaragtay tun weyn yahay oo inuu howlihiisa u soo daayo maanta ka qaybgalka soo dhaweynta iyo dhammaan xildhibaanada iyo wasiirada iyo mas-uuliyiinta kala duwanba ee heer gobol iyo heer federaalba waxaan leeyahay waan kaaga mahadcelinayaa runtii saad ka dhawaajiseen waxaan ahaynay wafdi u baxay shir soconayay ilaa 5 maalmood oo shirkaasoo ah mudanul cawaasim oo dhan la isugu keenay oo UN-ku oo bees u ahaa dalka Masarna ka dhacay ilaa intaasoo 1000 qofood ayaa lagu casuumay oo adduunka daafiisa ka kala socoto meeshaasi wax badan ayaa la isdhaafsaday khibrado badana la isdhaafsaday shaqo badan ayaana laga qabtay shirkii markuu gebogaboobayna annaga waxaan noo dheereeday 10 bisha oo ku beegnayd maanta axada ayaan waxaan si gaar ah martiqaad uga haysanay
دقة عاصمة مركا الحمد لله وحا سكينة وافقي شركة يا ماركت يا ماركت مرتقاتك على دقة عاصمة القاهرة يا سكينة وافقي كاسو وليبا أنا رنتي أضيعة مدبر النصب نوقشي كي محافظة القاهرة قدومي دك مكسون نقضي كحجان قبل كسون نقضي هذا أنا مايرك قدومي قبل كا أما محافظك مجال القاهرة ورنتي أدي أنا سودوي أيون وحقتين مدة سدح مع الموضة إن أيقون لسيو سدح هاس مع الموضة أي نتوسان وحقبت كوضي هو له هذه كل إن نتوسان أي أيقون قاتين مرك إذا لما مع الموضة أي مرك دم كسوق قابني ما دام مدي مشي ودن كي هو له بدل سكر ربو وحد عن الصورة قال موضة هن إن سدح مع الموضة عن وضع سينو وقتها تاسنا الحمد لله وحن سوء أرقني أي رنت نوقف لنا عشر رأ وحن رجينينا إن شاء الله عاصمة الصومالية مقدشو إنه يو أكاه تصدع عاصمة ذا كله أي لجان قاد هدي إلى هذا ولي بهذا مركات مركات مارك يعني إيد له كله برامشة السعودية عارين ميديا كله مركات فيرسنو وحاصل هذا إنت بتجوك تالي سلية وزير على حوش ما إنه حورنا يرهبين ورسوه عن القاهرة ما وحاسو مقدشو ما هنور ها وما دتك تسينور دتك سو مقامان مقدشي مرك عدك سمرك عرفت مقدشو وح كلي كأم سنتة ومالد الدجال الركادي إن سجاش سنة لكن طبعا كيس أنا أقول دم بيس أي كعدي مقدشو أنا قلنا وحن حوجة صارني إن كابياش دجاله أنا كنت درنا وحن حوجين سوقين إن وح قرحنا ورح المجال هذا انترلاج هذا لامي هذا لسموين كا وأصل الصعدان مجال هذا وحن رجينا مهلا إن شاء الله ما لها إصدار صار كا نحاول لسي أديون لسي جوجو مالا إزدو ساركا حتى إنا انتان رر مالكا لأند الجنو مالا سأكد قلنو إيا حتى كفكرين إن شاء الله وأنا اللي قتقيا وأما هسنتيين سودوين تينا شرفت بضن إذو صلاة جمعة للدكان هاي إذو حيل قضاء أي تهي إذو الله نسالها ما نتكلو الله نسالها أي تهي إنا دو وقتين سوسي سين إنا دو أنقا مارتين سودوين وإن كاقم هاد علينا إنا وأنا كوم هسنتين مرلبادي مرسدحات والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زكريا أحمد موسى تي في كشبه له مقدشو. إنترنت بلاس وأذيك أي معاميش كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواري سويه هاي 14 ميجا بايت بير سكن أين لسعودان رسيف رأي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة